ugu horeyn waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda aan saaxiibka nahay ee walaalaha nahay munaasabadda 15 July oo maalin weyn oo shacweynaha Turkiga iyo dowladda Turkigaba ku dheer ah, maalin loo bixiyey maalintii midnimada iyo dimuqraadiyadda oo shacweynaha Turkigu isu taageen inay difaacaan dastuurkooda, sharciga difaacaan. Öncelikle Türk halkına ve Türk devletine 15 Temmuz'dan dolayı kutluyorum, tebrik ediyorum. Aynı zamanda 15 Temmuz demokrasi ve milli birlik günüdür. Waxaan maalintaa ku xasuusanaynaa kow dadkii u shahiiday inay ka hor tagaan xoogagii isku dayayay in awoodda iyo dowladnimada iyo sharciga ay xoog ku qaataan, laba iyo guushii shacweynaha Turkigu soo hooyeen. Xiriirka dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga iyo dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ka dhexeeya waa mid taariikhi ah oo fac weyn ilaa dowladda Cismaaniyiinta. Türk ile Somali halkı arasındaki ilişkiler tarihi ilişkilerdir. Ta Osmanlı'ya kadar geri gider. Taniye inti vaktiyadan dambe madaxweyne ordagan oo xilliga ra'iisul wasaaraha aha iyo dowladda Turkiga u soo gurmadeen shacabka Soomaaliyeed, xiriirka ay naga dhexeeya waa sii xoogaysanaya markii ka dambeysa, waa sii adkaanaya. Waa iskaashi iyo saaxiibtinimo laba dhinac ah oo dhinaca amniga, arrimaha bulshada, iskaashiga dhaqaalaha iyo maalgashiga, iyo midowga labada dal ay ka midoobayaan mabaadi'da guud ee ay ka midaysan yihiin. Turkish Airlines waxay isku xidhaa Muqdisho iyo Hargeysa iyo caalamka Muqdisho iyo Ankara, Istanbul iyo caalamka intiisa kaleba. Turk Hava Yolları Muqdisho ile Istanbul'u ve Muqdisho ile tüm dünyayı bağlıyor. Waxaa kaloo mar walba aan walaalaheen uga mahadcelinaynaa taageerada mar kasta oo ay wax dhacaan arrimo ama ha noqoto argagixisadu sababto ama ha noqoto mushkiladan dabiici hadda dunida oo dhan qabsatay COVID-19, sida Turkigu mar walba uu ugu soo gurmado walaalahooda Soomaaliyeed. Maanta shacweyne badan oo Soomaaliyeed baa ku nool Turkiga ama Istanbul ha noqoto ama Ankara ama magaalooyinka kale maal gashada, dhalinyaro badan baa waxbarasho u tagta. Luqadda Turkiga aad bay Soomaalidu hadda u barataa. Iskaashi dhaqaale oo ballaadhan baa jira. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay muujinayaan sida uu xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya u sii xoogaysanayo marba marka dambeysa. Waxaa Soomaaliya ka shaqeeya shirkado maalgashaday dalka dhinacyada waliba, serviceka amaadeega sida dekedda, airportka iyo dhinacyada kale dhaqaalaha oo ganacsato Turki ah iyo shirkado Turki ah. Waxaa kaloo Turkiga ku wada jirna heshiiska maalgashiga oo laba geesoodka iyo guddida iskaashiga dhaqaalaha ama commissionka iskaashiga dhaqaale labada dal oo sanad walba ka shaqeeya horumarka iskaashiga dhaqaalaha iyo inta la gaaro iyo ganacsiga horumarka uu gaaro. Turkigu maanta waa meesha ugu horeysa ee ay Soomaalidu u tagto waxa la yidhaahdo health tourism, yacni booqasho caafimaadna uu ku jiro caafimaad iskaga soo baxay ama xaalad caafimaad oo degdeg oo weyn oo aan dalka gudihiisa wax lagaga qaban karin haddii ay muwaadiniinta Soomaaliyeed la soo gudboonaato, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed la soo gudboonaato. Dalka ugu horreeya door bidan waa Turkiga oo ay tagaan. Waxaa halkan hadda uu safiirka Turkiga uga tacsiyeedaynaya ra'iisul wasaareheennii hore Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo isagu xaalad caafimaad u jooga Turkiga Ankara ku geeriyooday. Waxay tusaysaa sida aynu isugu xidhanay Turki iyo Soomaaliya mar walba dhinac walba waxbarasho, caafimaad, iskaashi. Maanta Ankara iyo Istanbul Soomaalida waxay ugu jiraan halkii Roma iyo ay ugu jiri jireen London waayaha qaar. Waxay tusaysaa sida xiriirkan uu sii xoogaystay. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Turkigu ha guulaystaan, ha wada jiraan weligoodba, ha mid ha ahaadaan, ha iskaashadaan.